kulan looga hadlayay sidii haweenka lagu horumarin lahaa siyaasadana looga qayb gelin lahaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galeen Salaadiin Culamaauddiin, gudoomiye xaafadyaal, ururada haweenka iyo sidoo kale dhalinyaro. Hodan location chiefkeeda ah, maanta waxaan shir ku qabsannay oo shir noo qabtay maqaayadda Wajia Guest House. Wajia County Guest House. marka ujeedadii shirkan aan saaka ugu qabannay meeshanayto waxay ahayd electionka soo socdo inay maamooyinkii xilalkii ugu muhiimsanaa ay qaban karaan aan ka wada hadlaynay. Waxaan la ogaaday maamooyinkii inay MCA qaban karaan, inay xilka kulli ay wada qaban karaan, MP ha noqoto, MCA ha noqoto, xataa governor inay qaban karaan maxalli maamooyinka wadadka aaminka ah oo wax walbaba sida la rabo u maamuli kara. Marka culimadii dadka meesha isku imaadeen, waxaan ahayn culimooyinka isku imaadeen, suldaanyaalkii suldaan oo qos walba isku imaanay, annagoo gudoomiyaalka xaafadda 10 xaafadood oo central location isku imaanay, gacanna waan ku siinay arrintii ka soo baxday meeshii ahayd. Waxaan isku go'aannadkii wuxuu ahaa maamooyinka inay xilkii ay wadi karaan oo ayna la aaminay oo laf dhabarka ay yihiin dadkii, haddii hantida loo dhiibo hantidii dhowri kara ayaga lagu aamin kara maamooyinka ay yihiin. Waqti hadda la dhihi jiray gabar wax ma qabanaysa ama gabar wax ma la alif waxmaal ama gabar waxmaal lama baro ma joogto. Waqtiganayto gabdhaha waa ay akhristeen, jaamacada ay ka soo baxeen, cilmi ay leeyihiin, karti ay leeyihiin. Marka annakii waxaan ku taageernay Women Council of Elders intii gabdhihii la taageero locationka ward kastaba, haday ward tahay, MCA tahay, inta anaga aan support siino oo gabadhii sida xilkaasi tahay oo hesho ay ummadii dadweynihii ay u khidmayso ay wax u qabato. Kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda la hadleen qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay, kuwaas oo sheegay inay muhiim tahay in haweenka siyaasadda laga qayb geliyo. Ninka ragga governor ha ahaada, president ha ahaada, MP ha ahaada, MCA ha ahaada, asagoo buuqsan oo neerva ah aad banaanka ka imaada, naagta keliya oo siixin karta sasabi karta waa haweeney. Ninka sidaa u buuqsanaa haddaan siixin karo haddana kursiga maa nooga dartaan? Tan kale waxaa waaya cunuga yariiska markuu hooyo habeenkii waxaa u soo kaca hooyo, aabbi asoo kula jifaad cunugii waxba ka qaban karin. Dahab wuu ilaahay si dahabkayga, dahabkan waxaa waaya naaskayga. Intaan naas ku soo bixiya cunuga sasabaa oon siixiya, haddiin cunugani ku dirsan karoon siixin kara haddana maad kursiga igu dartaan? Marka reer Wajeerow waxaan u dhigmaa ama dumarkeenu waxay u dhigmaan 4-in-1. Marka waxaan ka doonayaa inaad kursigana siisiin ragow. Waxa aan rabno waxa waaye haddaan helno mid baarlamaanka u taagan, haddaan helno mid gabana u taagan, haddaan helno mid soo bixisa soo sharaxday dhibid gabana soo sharaxdaan helno, haddaan masirata aan helno soo sharaxday ama MP ah xooggan saarayna anaga Women Council of Elders. Laakiin waxa hadda inaan xoogga aan saarno aan u baahanahay ee hadda aan isku haysano waxa waaye Women MCS. Marka maanta meetingka iyaga maanta wuxuu ku salaysan yahay maadaama hadda aan maratay aan dumarkii anaga aqoonyanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee isu soo baxaya Soomaaliyeeda Wajeer County, waxaan isdhahnay inaan la hadalno ugaasiintii, suldaameyntii, system kasta oo qoyska uu qabo inaan u yeerno. Si kastaba ha noqotee, waxaa sanadahani dambe aad loo arkayaa haween usu soo sharaxaya kuraasta kala duwan ay ragga ku loolami jireen, taasoo ay sheegeen inay iyaguba ay qaban karaan xilalka ragga ay qabanayaan, sidoo kalena waxqabadka ay iyagu ay aaminsan yihiin inay ragga uga wanaagsan yihiin. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Ismaamulka Wajeer.